كحنو بدا عستواني فور تي في iyadoo dunida saameyn baan ku yeeshay xanuunka safmarka ee coronavirus ama covid-19 gaar ahaan dhinacyada isku socodka iyo dhaqaalaha hadaba sidee ayuu u saameeyay shacabka Soomaaliland gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland telefishinka badda cas ayaa u kuurgalay saaka waxaana dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland wax ka weydiyay bal sida uu dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale isku socodka bulshada uu saameeyay xanuunka coronavirus ku waxaanay ku jawaabeen coronavirus ka horta dadweynaha wada gaaray laakiin seenaga wali waxba inay soo gaarin ee dadka gaalada waxa uga baqanayaan baan soo karayaa maxay ahayd iyagu awalba dhimasho iyo xamay aaminsanayn laakiin seenagu muslim baan nahay ee maalin walba waxba inaga dhintaa shir baa lagu dhintaa kullay baa inagu dhimasho kama baqayna qofkii ilaahay u qoreyna dad ku dhacay haduu ku noolaanayo dad ku dhintaba saameynta uu ku sameeyay ku yeeshay dhaqaale ee wadanka aan ka horta wuxuu saru dhaqaalaha midna hoos buu dhacay midna saru qaaday qalabkan sterilization kii waxa lagu sameeyo yaani nadaafada iyo qalabka saabuunta iyo waxyaabaha dee waxyaabaha kor buu qaaday sidoo kale wixii kale ee wadanka iman jirayna hoos buu dhigay oo sida raashinkii waxyaabahaas oo kale saameyn buu ku yeeshay waayo badan laga qabo wadanka ma imanayaan waxyaabahaasi marka labada sababood buu sida uu xanuunkan caalamka u saameeyay horta caalamka dhaqaalihii in badan hoos dhac weyn buu ku sameeyey waayo isu socodkii duulimaadyadii haddeer aanu la joojiyey badankii caalamka inta kale marka dhaqaalihii waxaa kacay saarkuc baa ku kacay ee dhacaya maadaama wixii imanayay aysan imanayn marka dee saameyn aada u weyn buu geystay xanuunkani waa xanuun aada u ballaadhan oo ilaahay inaga hayo kolley inaga waxaan umalaya ilaa hadda inama soo gaadhin wadanka inama soo gelin laakiin saameyn weyn buu ku yeeshay caalamka caalamka wuxuu ka dhigay hal tuulo gebi ahaanba daafaha caalamka oo dhan buu gaadhay marka ran uu waxaanse leeyahay hadda inaga saameyn weyn saasay laguma yeelan xanuunku oo waxaa la yidhi cimilada afrika wax saameyna kuma yeelanayo laakiin dhaqaalihii khasab buu kacayaa maadaama caalamkii uu kala xidhan yahay oo dee wixii hore la haystay meyna waxba aysan kusii kordhayn anigu la intaas baan ku dari kara intiis horta ma yaraniyaho waad aragtaa caalamka suu soo koobay iyo suu isku socodkii iyo ganacsigii hoos dhaca ugu sameeyey waad aragtaa dee maanta wadan talaabaya ma jirto ninka qof wadan kasta xuduuddiisi iyo hawadiisi wuu kontroolanayaa waxaan ugu baaqi lahaa wadamada afrika dhammaan midooda afrika inay cudurkan sida hadda uga feejignaadeen si ka fiican uga feejignaadaan ka munaashaqoodaan ay isugu yimaadaan ay kaga hadlaan sida cudurkan qaaradda looga ilaalin lahaa dhammaan wadamada midooda afrika ka mid a weliba gaar ahaan bariga afrika inay si xoog leh isaga kaashadaan maadaama inagu warhayna tabarteenu intay gaarsiisan tahay marka dee cudurkan si wada logsoon yahay shaybaar lagu baari karo ama qalab lagu ogaan karo maogsoonahay horta mawa jiro mawa yaal bariga afrika siday wararka ugu soo gaarayaan marka inagoo tabarteena warhayna inaynu dadkeena u turxaan bixino dadkeena inu ka feejignaano horta waa qodob aad muhiimsan intaasaan ugu baaqidaa bulshaweynta reer afrika qaarada afrika gaar ahaan bariga afrika aada iyo aada baan u salaabayaa marka hore shacabweynaha soomaaliyeed gaar ahaan ka somaliland si khaasana waxaan u salaabayaa daadihiyaasha barnaamijka iyo guud ahaanba shaqaalaha badda cas 24 tv haddii aynu galno su-aasha ah sidee buu u saameeyey xanuunka coronavirus ama covid-19 dhaqaalaha somaliland dee taa maxaan idhahdaa sidar muuqda su-aal uma baahnay soomaalidu tidhaahdaayo wuxuu saameeyey waynu aragnaa maxaan idhahdaa hadday tahay xagga isu socodkii dunida hadday tahay suuqyadeennii marka waxayna la gudboon guud ahaanna dowladda la gudboon laba shay inay maxaan idhahdaa marka hore karantiisho ganacsatada businessman coronavirus loo bixiyey marka amaba gebigeeduba ka ganacsata masiibada sidoo kale inay bulshadu faaruqiso suuqyada oo aanay wax aan maxaan idhahdaa baahidoodii ka badan ay qaataan sida dunida kale ka dhacdayba oo wadamada reer yurubku ay sameeyeen oo calaa qof hal kiilo iyo wax la mida loo ogolaaday ama quutal daruurigu isticmaalinka maadaama uu xidhan yahay adduunyaday kala xidhan tahay inaan waxayna dhex yaalla aanay bulshadu u qaadan wax baahidooda ka badan aanay qaadanin sidoo kale daawooyinka taa waan arkay dowladdu way karantiishay aanay inaga bixin ayaa laga hortegi karaa waan odhan karaa raadka uu ku yeeshay coronavirus ee bulshada somaliland gaar ahaan caasimaddan hargeysa runtii saameyn badan ayuu ku yeeshay iminka dhaqaalaha oo kale markii la fiiriyo dhaqaaluhu aad buu u saameeyey waxaan odhan karaa boqolkiiba lixdan ayuu saameeyey bulsho badan oo ka cabanaysa ayaanu aragnay bulsho badan oo maxaanku idhahdaaye
كعلى على سايا نو مقلي مركا وحلونا كرا بقول كيف اللي حدنا يسامي سوق أي مكان مركا دركته وهذا كسام مهرضه قف كيلها كرسي كو فردي أولي هم حان كده هذا شق ما خلص عطه تبلشتي خل خل باكو إذا ترى قف كي هند سابو حكولي وحان كبقيا إنه كورونا فيروس هيو مركا سامين بدن أيو كويش بلشتي سمالان لقالها سمالان وكويش كورونا فيروس حالا ورن كرا كلي فصح يوي تران لكن سامي وينو هذا يم وقتا كمو يلم إلى هنا هنا هيو حنو كاس وحال عبسي يور وركا هين يكبق أو سامي نو إنو يشي أنا جا إمام مغلو دولة دولة وهم بليني يا ما إيش الدع قانك إيك قارن أنا بخارة الراشقة اللي هو قال يعني ده كم ساكن تا ثانة وروح هم بلينا يا سامي وين وأنا جاي إمام وقتو في الصيادة كاهن إمام وقتو وعلمي محمد عمر المراج يا عبسو القاصر عبد الرحمن قايرو وركة تلفيشك بدعس هرجيسة.